وحان جعل هنا سولو ويا هو فورمر برايم منستر عبد الفرح شرزون. بسم الله الرحمن الرحيم. صوماليا حنولاتو هاي سراعدو شرف هي الدولة النمو هي حيبت بها كنولاتو تامرك عن كقدبو وحان رباداتك عن عاوة إن ورك الله صوغا بيال وحال لهي مرك مرابو إن عن أنو دادك يسكساري أنو صوغا بيال حيا وحان كلو ربا إن عن لهو شيغو وحا إي بحضي ملبون ملي غي يقانو إن أي تاي قفل يقانا إنو وحبضان إسكشيغو والغا في عن يهي وان يعوي مركي أي حليم هل كان كهديسي وركيبي حبط حبط بانو حسوستا سيدو كالي إخيار دي بدني وماشا كهد اللي مركي هل ليين ورقا أها حليم وحانو سوقاتل واقبرنا كليا وماشا كهد الشي مركي هل ليين وهل السعودي ونمان إلا أفر إيشان اسمان أسوو كمتشرو أو وابا صوود الشقيني أوسكار وصو شقيني سيتوس أهانو صوود الشقيني صاحب نمنا وانو نيريد وغير غير بان اسلاحي إنو إبارتو لما يابها يا مركا أسو إنو إقيمي يو لما يابها لكن رنتي وحا إيسو بحذي مركا إخيارتي بدنيد أو هل كان كهل ليسي أندقيستي ميلبون وميل ليغي يقان تاسينا مركا لوحي كينيسا هديلو يقانو وحبضان إنا دسكشيكتي إنا توس وحي دانتو كتشكتي تراهديد ماهي waalaga fiicayaa aqoonta aad taqaanaan kama dhumanahay waa ku faanahay waana waxa anahay waa ku mahadsanahay taa hadaan ka gudbo waxaan rabaa inaan taabto maxaa i keenay aniga melbourne maxaa i keenay australia oo hadda markaan caawo idin imaanayo muddo wadanka ku soo jiray waxaan ku imid invitation aad ii samaysan oo anoo ku faraxsan aan imid idinka kaliyana maaha meel walbo Soomaali joogto yaa waxaan jeclahay inta tago inaan wixii aan khibrad hayo iyo wixii horumar ah oo dalka loo qaban karo inaan kala sheekaysto waxa Melbourne i keenay oo Australia i keenay waa idin cadeynaya campaign ma aha kuma jiro campaign waxa aniga ii jira oo runtana aan idin kaga hadlayaa dowlad Soomaaliyeed oo adag iyo dad micna leh oo Soomaaliyeed inay samaysmaan intaan ka gaari karo inaan contribute gareeyo oon ka shaqeeya waa iga go'an tahay marka halkan kaliya ma imaanin sanadkii hadda u dambeeyay waxaan soo maray Djibouti waxaan ay qorsheysnayd laakiin aan ii suuran gelin inaan dowlad deegaanka Soomaalida soo maro waxaan ii dhow oo aan aad xiriir joogto ah ula leeyahay North Eastern oo Kenya qayb ka mid ah sidoo kalena Soomaaliya haddaanan teginin dhowr bilood inta kale waa tagaa noloshayda iyo hawlahaygo dhan baa waxay ku dhisan yihiin waqtigayga caadiga inta aan ka heli karo inta ugu badan inaan dadkayga la qaato waa meesha farxadda ka helo marka imaashaha aan idinku imid hays cuslaynina haw qaadanina inaan idinka rabo anoo idinkaga mahadinahay sidaabad ii maaragtay taqaanaan iyo sida aad iigu dhaga fududdihiin labadaba iyadoo wax weyn ilaah misana runtii hawshu kambayn ma aha hawshu waxa weeye kulligeen waa deynsanahay waxaan u deynsanahay dalka Soomaaliya marka Soomaaliyana maanta waa markay ugu baahi badnay dadkeedii sidaan deynka u celin lahayn oo Soomaaliyadii aan u nimid aysan noqon midda Soomaaliyada maanta jirta ka liidato aysan noqon aan iska kaashanno saan deynkii iyo wixii nala ka filayo ummadnimada ahayd aynu u gudan lahayn baan idinkugu imid maahe way baan ugu taageera kambayn hebel idinkuguma imaan dowlad heblaayo ha la mucaarado dadku horu u socdaa dowlad kasta oo jirta ha la taageero weeye qorshahayd ma aha h
حال يسكون دعو كليتية ما أحاوحي شلعي دادكو سوا ودا مرأي دادكو هدو إسوارسادو واح بادان أو وناغو نواسوا مرأي واح بادان أو لكالة تبان هايانا واجران أدونكو قدال بو بدية وحي لكالة تبان هايو وا شخصي دلوكا إيا دادكا دانتيسو وحي كوشيكتا إن لا إسكاشادو إن دولد لورد يهي أو لغو ودا نعفيو لسانيو إن هوري لوسو لكن إن قدال ليسو ciido in qabyaalad iyo wax aan adduunku ka baxay lagu noqdo danta Soomaaliyana ma aha sharafteena ma aha hadii runtii ayno qodlaasi lahayn waxyaabo aan dadka dan ugu jirinin wixii caawa layga sheegay laygama sheegay marka qof kasta waxaan ku talinayaa oo kula dardaarmaya Soomaaliya inay كهر رئيس وح والبا إلا إسكاكا عشادو دانتا سوماليا أي نكوبالان شو بستي ده هالكم هادا وان ويك واسو جوغي بريسبان سيدان بريسبان وسو جوغي وان هادا ويكا كلون وغطالا قلي ملبون إنا جوغن أنو جوغي دونا أنا وحابا ياراتي دان قوني أه إيو كنبين قوني أه إذن كربينين وحبادن بان دالكي كوغاهي وقتiga aan soo joogay alxamdulillaah aw goon khibrad badan baan helay danta ugu badan oo aan ku raaxaysanahay raaligana ka ahay waxa weeye khibradaas oo sida wanaagsan inay u shaqeyso aan ku dadaalahay cidii u baahan waa u furra diyaar baan wa dalinyarada qofkii ajenda Soomaaliyeed wata qofkii ajenda horumarineed wata qofkii tala uga baahan intuu meel kale ama tol raadin lahaa ama se dalki u safri lahaa anuu diyaar baan wax waliba diyaar uma ahay inaan wax u sheege wixii aan la qaban karana waa la qabanaya ugu yaraan inta halkaan aan joogana dhow saac oo waqtigayga kamid ah idinka iska leh siyaabo badan baa laygu gaari karaa ikhyaarta meesha quruxda badan oo aan deganahay dejisay mar labaad anoo uga mahadnaqaya misana waxa weeye hadaan toos isu heli karin oo si fududay ayaga la isoo marin kara waana ugu ballan qofkii waxsan Soomaaliya u wada wixii aan u sheegi karo maahay wixii aan la qaban karno waa la qabanaya ballankeenuna waxa weeye wax walba Soomaaliya ha lagu horumariyo waxa kuba markii laga tago markii dawladdu naga burburtay markii laga tago sagaashaneeyadii waxa isbedelay oo samaysmay dawladda badan anuu hal baan hubaa oo aanan cid kale weydiinay qof kasta oo mas'uul ah oo soo leeballadu waa badan yihiin madaxweyne iyo prime minister iyo ra'iisul baarlamaan maaha mas'uuliyiin badan baa dalku leeyahay qof mas'uul ah oo soomaali ah oo jeclayn in uu magac iyo sharaf soomaaliya kasoo hoysto soomaaliyana horumariyo ma jirto laakiin ma dhicin soddon sano wax badan kuma aanan darin waa dadaalku waa jiraa shalay maanta way ka fiican tahay taas isweydiin ma laha laakiin meeshii aan rabnay ma aanan gaarin waxaas noo keenaya runtii waxa weeye iskaashi la'aan qabyaalad iyo corruptionka oo meel uu galay aan dowladnima gelin oo hubaal tahay intaas waxaan idinkula dardaarmahayaa kala taliya dadka la imaada ajende horumarka dalka la idinkama laha dalku meel ixsaas uu marahaya wuxuu marahaya constitution wali dhamaystiran ma lihin dowlad aan constitution lahaynna dowladnimadeedaaba isweydiin leh waxaa la daadajinayaa xukumkii iyo siyaasaddii yaa la daadajinayaa waxaa la abuurayaa Soomaali cusub oo ka duwan sidii aynu horay ama ugu dib dhacnay ama ugu burburnay ka duwan baa la sameynaya waxaas oo dhan marka la fiiriyo waxaa laf dhabar u ah dadka dalka iska leh ee dalku dadka ma leh idinkuna waxaa tihiin dadkii dalka lahaa baa tihiin marka maxaana la kasoo dooray marka dhahayseeno war dadkii dalka lahaa baa tihiin inta meel la fariisto qofka mas'uulka ahi dalka ma leh keligiis waa la leedihiin nambar weyn baa tihiin waxbaad ka soo qabateen badbaadadiisii markuu u baahnaa waxtarka ها
هذا إذنك إيه واحد دشين إيه واحد كرر سبتمبر وحبات دلك أوتين سيدان لألقين كلان سفر كيغة تنووين وحصوصين تعالى حريرتا دادك سوماليا دلكو دا ما أنتو وباهي بريه هبت باتسن وحي ليسكا كاشان كرو ديار بانو أهي وا إذنك غم هذين هيا سولوين تا أن لا يابي أو رنتي أستراليا dinaayadeed kala duwan oo aan soo maray aan kala kulmay waa idin kaga mahadinaya waxaan u arkayaa dhaqankiyo idin ku nool marka dhaqanki idin ku nool yahayna waxa idin ku nool Soomaalinimadii waxa idin ku nool Islaamnimadii waxa idin ku nool iskaashigii Soomaali waa taqaana taariikhda Hussein aan jiray waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in waqtigii naga dhumayna aan soo dib u soo cishno haddana midnimadeena iyo iskaashigeen uu horay u maro runtii waddankan aad ku karaamaysan tihiin oo tahay dadkii karaamadan idin siiyay bini'aadamnimo ka badan bay idin tareena in loo mahadnaqo oo anigu markaan fursad u helo aan sheego misna wax badan baa la idinka sugayaa xaqiiqatan wax badan baa la idinka sugayaa lacagtii aad dirij dheen kaliya kuma filla dalka khibradiina wixii aad soo barateen wixii aad aad haysaan wax nooc kastoo tahayba dalka idinkaa iska leh ha ka dhageysanina idaacadaha iyo websiteyada iyo meelahan ha ka fiirinina isku daya qofkii firaaqo u helahaya qofkii fikrad fiican haysta qofkii waqtigu u saamaxahayo da'du ku fiican tahay dalkii dib ha loogu noqdo looma adduunka looma samaynin qofku inuu inta cunno cuno seexdo oo dhinto waxaa sharaf iyo karaamo ah qofku inuu wax qabto hadda gabadhii halkaas soo istaagtay halkaa markii aan fadhiyay dhowr nin baa ii sheegtay waxay ahaan jidhay madaxdaasay ahayd waxay ahayd qof dalka xildhibaan bay ahayd waxay ahayd sida ugu yaraan afar qof baa geesaha iga sheegtay karaamadaas oo kale waxaa laga helaa dalka laga helaa halkan waxaa laga helaa halkan waxaa laga helaa qof inta cunno cuna oo nasta oo caruurta korsada oo beritana asagoo da' gaaray horay loo sii dhaweeyo sidaa la aligeed meesha sharaftu taallo meesha deynka laysaga leeyahay meesha kuu baahani waa Soomaaliya allahna waafajiyo gabdhaha oo aan hubo guriga ay joogaan inay madax ka yihiin message-kan hadda aan sheegayo si uu si fiican ugu hirgalo inaad caruurtiina iyo odayadaba ku badbaadisa ku xusuusisaan war meesha karaamadu jirto weliba ayaamahan waxa weeye karaamo keliya ma jirtee dhulkii tabacna waa laga sameeyaa marka tabac ninkii rabo qofkii rabo ninkii rabo yaana dhihin wiilkii iyo gabadhii rabto qofkii sharaf rabo sidii hadda gabadhii soo istaagtay intaasoo jeer waxaa laga yaabi karaa muddo dheer inay joogtay laakiin muddadii yarayd oo ay Soomaaliya xilalka kasoo qabatay intii bay ku meel maraysaa aniga xafladdan maxaa la iigu sameeyey muddo laba sano ka yar baa prime minister ahaa waa karaamo waa sharaf meesha micnuhu yaalla waa Soomaaliya halkan tabac baa yaalla hawl baa taalla saasay noo ahaanaysaa waxaan rabaa inaan ku xuso Axmed Naasir waa guddoomay casuumadu waxaan kaloo ii muuqata shaqooyin badan oo aad qabateen hadda ishaydu intaan fadhiyey halkan waxaan ka arkay tawakal bay sooma oo hawl badan qabatay waa qiyaasahaya hadda intaana indhahay u qabteen maahe shaqooyin badan oo ama aad adduunka la haysaan ama aad gaar u qabateen inaad ku guulaysataan allaha idinku guuleeyo laakiin tabaca xooggiisu meesha uu ka socdaa waa Soomaaliya aan halkaa ku ballanno wixii loo baahdo anigu waxaan leeyahay saaxiibo badan intaan ogahay ka sukuw labadii mas-uul oo idiin timid Cabdiweli Gaas iyo Cabdiweli Sheekh Axmed labaduba waa saaxiibaday labadaba si sahlan baan isla gaari karaa intaa keliya maahe madaxda maanta jirtana sidoo kalena marka waxa weeye intii aan soo ogaanay iyo intaan soo qabanay aan isku darsanno
aan iska ashanno inta waqtiga iyo waqtiga haboon ay tahay Soomaaliyana baahida badan ay ku jirto aan isku dayno qayb waqtigeena kamida inaan u jihayno Soomaaliya meesha ugu mudane waa halkaas meesha karaamadu taala waa halkaas meesha deynka la isaga leeyahay waa halkaas gabdhaha gaar baan arinta u furay ikhtiyaartana haddii odayadii cida tihiino waxa weeye idin kama maarato oo hawlaan idin kala imaanin inna marriixi karto allahan ugu hanuuniyo dariiqa saxda ah soomaaliya ha guuleysato aynu iska kaashanno inteena dambe waa isaga imaan doonaaye soomaaliya sidii aynu waqtiyadan soo socda mudnaan waxa aad qabowdaa nafta ay qushucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiiyo aakhirana ku ceeshtaa qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa muxamed علشان حديثك يو فقهي فنون كلا أيض فائدة إيسا مدرسة معلم قرآن أونلاين أو نورية طوان سرجيستي وحا وحكادق معلمين خبرات دير أولي قابك أغفضود إي وحلو برو عرورة قربها أرضايدو وحاي عشر رضاك قادان كران قاب أونلاين وقت كستا إيا ميل كستا أو أي عالم كجوغان معلم قرآن أونلاين وحا لغو برتا حفظين دا قرآن كريم كا فربرك إلمها برشادة حديثك فقهي إيا علوم تكالا إي إسلام كا وحي ففاهين انتاسي دير كلا حرير telefoonada shaashada ku xaran waxa dalka daara fooqli iyo gidi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan baladkeena waa shirkada afnaan homes dhismayaal hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhameystiran dhankasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli afnaan homes afnaan homes halka laga dhisay hagaag ugu toos hubaal waad ka heli heykalkii dhismihii iyo sida loo hanaanshay hodan weeye guriyeedu mar haddaad ku hooyatood guru ka hesha halkaas adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi afnaan homes oo ah shirkad weyn oo nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casri ah kaga dhisayso xaafadda baglanis agagaarka diamond plaza qorshaha lacag bixintu marka hore waa 130 inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horeysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 120% aha guriga casriga ah ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid taxfiidka quraan kariimka goobta jimicsiga ee jiimka supermarket farmashi goobta dabaasha goobaha caruurta ku ciyaarto iyo waliba generator backup waxa faafaynintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran